marka qofka weyn oo ku dhali kara waxaa leedahay dhilo waaye. Ani dhilo waaye dhihi kartaa because isku facanahay, laakiin qofka weyn oo ku dhali karo oo dhibaato kusoo dhacday oo dhibkiisa kuu sheegtay amaanta aqbal weyseen. Marka aniga hooyo maa maryun ka yar micnaha mama aniga oo social media intaas ku jiro waaya Somali people ula qeybsan waaye dhibkeyga waaye because waxaan ogahay maba iyo aaminayaan be waxaa sheegaa ma aaminayaan. Hadaa runta u sheego dho maanta sawirkiisaara waa ujeedin iyo waxa uu aruurinaya ummadda soomaaliyeed waaye. Micnaha hooyo soomaaliyeed oo afur haysa waaye, walaal soomaaliyeed oo afur, micnaha abo I'm sorry I'm just like this. It's okay mama, cry. Mama, cry, oi, it's okay. Waxaa ka wadaa soomaalida, waxaa ka wadaa muse. War walaaltinim ma kugu caawinayaan, mama, wanaag ma kugu caawinayaan, haddaa isqaabis ma ku caawinayaan, haddaa is asturto ma ku caawinayaan, haddaa ilaahay jeceshaa ma ku caawinayaan, haddaa gaal noqoto ma ku caawinayaan. Soomaali qof ku caawinayso anaa soo ogaaday dhinaca kasta aad qof ku caawinayso ma jirta. Waxaa waaye muhiimadda anaka inaas caawino you me nafteena bis. Waxaa rabta u sheeg ma aaminayaan duubta waxaa duubanaysan wax iga gala male, laakiin waxaa idin sheegaa waxa fiican duubta, xaqa duubta, runta faafiya. Waxaa u taaganahay haddaa dumar soomaaliyeed nahay garabka maa milyun inaan istaagno. Gabar kasta oo victim ahna waxaan rabnaa inay garabka maa milyun soo istaagto. Anigoo fanaanad soomaaliyeed ah waxaan u taaganahay maanta inaan dhaho I'm victim just like maa milyun. Thank you. So, I'm sorry. Ani waxaan sheegayaa gabeen maaha, wax igu dhaca waaye, wax Ilaahay ii qoro waaye, ma ka xumee. Naag qurux badanaa ahayd, fanaanad soomaaliyeed ahay, ilmaan dhalay, hooya ahay, wixii igu dhacana dee dhilo meehi dee sharaf aleyahay sina ma galaani ma sinaysto sharaf ala igu guursadaa. Laakiin ninkii iguursadane, nin kastoo iguursadane, hadda idiin sheegaa nin kastoo isoo guursadane abuse loo igu soo hayay nolosheeda habi kama dhigin. Sorry abaayo, wax yar hadaan hadli karo. Ilmana mila soo korin, hadda idiin sheegaa ilmana mila soo korin, naxariisna ma isiin, jecelna ma isiin, waxay isiiyeen male aabehe ay dhalanay weli ay jecel ma kahelin because he never have time for me. Naaga lo guursa jiray, ilmo dhali jiray, so I never had love for nobody. Ilaahay mooye cidaa love ka hela ilaahay mooye. Marka maamuli waxa ka hadla wallahi wadnihii ka hadlo ya caaw nolosheed saan uma hadlin, nolosheed inta social media imaada saan uma hadlin, inta maqash laysa adita ku imaada waa ka hadla wax badan, laakiin diib ma gelin, laakiin caaw diib aa gelin. Ani waxaan ka hadlay family love na ma helin, nin isoo gursadane anaa nin u noqda mooyee asi nin ima noqon, anaa iska fura mooyee weligiis ima furin, anaa ka tage yes, anaa ka dhaqaaqo ragga, anaa guursado, anaa meher u dhigo, anaa lacagta meherka ka bixiyo. Nin meherkeyga isii ilaa hadda soomaali intay guursata dee maqlaysaa loo duubo ma jiro, lacaga kuleeya deena kuleeyaaba meherka xaq maho ma isiinin, ilmana miilo korinin. Ya firi qofkaas ka war, qof aad guursatay ilma aad ka dhashay aad la soo korin, soo dhibaateeseen, soo xoogteen, soo baabiiseen, still matalayso magac soomaali u taagan, fanaanad soomaali u taagan, hooyo soomaali u taagan, dadnimo soomaali u taagan, aa still iyo saysiin maxaa igu saysiin qabiilka aani qabiilka igu saysiin maxaahay. War qof kasta qabiilkuu yahay asaa ka dhashay qabiiladaa sheegaysina goday ku wada jira, waxay yihiin male anaka wax ah maanta inta isla joogtaa caawa waxa inta noola caawa waxa ashhadu an laa ilaaha ilallah ashhadu anna maxamedan rasuulullah inta dheesa wax ah, laakiin maxaa isku nahay waxba iskuma niino. Qofkeeni maanta weynaay oo xaqa idii soo sheegtay oo dhibkii ku dhacay war dadka ma u quurna xataa waxaan ugu dhacay inaan u sheegno because they don't care about us mama, they don't care about us, nobody care about us. Wadan ma haysano, dowlad ma haysano, dad ma haysano, shacab ma haysano, kulliyan saasa nool kala yaaciye. Maxaa nool kala yaaciye? Cudur corona la dhahayo na soo maray, mid ka daran waanu lagu afuufay anaka, cirbado ma lagu afuufan hawadaa lagu siiyey.
مرك واحد يشجع قف قبيلها كوسب بتقرينها قف قبيلها كوسب قف كوح كوسب بتقريسان دني مليسة وحوي هاي قف إسلام مية هاي دت كيس بجعلية حق مكاه الله كنت ما شجع دت كيس مود انت وردنا وحوي كوسب بتقرين مدحينا انت وقبيل ورد مدحينا قبيل كدويا العقب كوسيا ninka gaarka maanta ala joogtid qaxootigu taa guriga ku siiyay dago ku dhaacay noolo ku dhaacay ninka maanta madaxweynaha qabiilka ku dhahay sareerkayga way guri ma ku siiyay meel ma ku dajiyay qaxooti ma ka dhigay lacag ceer buu ku siimay maxaa ka sabood garaynaysa horta qabiilkaada qabiilkaada sabood garay hadduu xaq ka hadlayo qabiilkaada hadduu qof dilay ha sabood garayn because godka ma kula galayo qabiilka lagu sheegayna waxa noo lagu keenna isku barano mooyeena isku abuus gareyno oo isku cunno oo isku xaasidno oo isku dilno ilaahay noogu ma keen itqula bil ramadaan waaye masha Allah walaalana kuliyan I believe ani ahanteeda I believe kuliyana walaalnahay yes oo nin cadaan inta noo imaaday oo waxa macdanteenu ku jirtay too ogaaday because reer baadiya aheen war dadka reer magaalka iska dhiga ay kuligood kuligiin reer baadiya aheen walaalayaalow abkini isirkin baadiya ka imaateen qalin bug shara barteen marka ninka cadaanka uu bartay inaa qabiil isku jeceshiin oo dadnimo isku jeceshiin oo ku fikiray inuu idinkala geeyo oo ku fikir heerka maanta ku jirta inuu idin gaarsiiyo because batroolka iyo macdanta iyo daymanka iyo goldiga waddankiinu ku jiro keliya inuu ka faa'iidaysto war yaa nin soomaaliyow gabdhihii waa xogteen waddankii waa bixiseen idinka qaraxaan oo kale idinka intee ladii raaca war idinka ragow war walaalayaalow waqtiga dumarka kici lahay waa maanta waa idinku daalnay naf is naf kii noo tali lahay ma rabtiin waxay wallahi reebal waaye ha may daarad manoo tali kara may hawiye manoo tali kara may isaaq manoo war waxaas ma shaqeeya adduunka war adduunka wuu horumaray war adduunka diyaarada baabuur duulaya soo socda war adduunka waa lisxanimooya hadda wixii ka dambeeya waa xanimaada socota lacag ma la arkaayo dollar oo hooy loo diray afrika loo diray ma jirto anymore walaalayaalow ilaahay ka baqa soomaaliyaanahay qofka walaalka oo xaq kuu soo sheegtay oo runta kuu sheegtay waa dhibanaha ku dhahay saana igu dhacda ku dhahay respect see ku sabood garay runtiisa gabdhaha dhiban oo maanta victim ku ah from muqdisho from garabo from hargeysa from somalia from everywhere waxaa naga mas-uul maamo milyuun aan noo mas-uul ah anaka u dooranay dumar hadaanahay ilaah hadii laga baqay soomaali de respect jirto oo dowlad respect jirto oo dowlad ay ka shaqeyso maamo milyuun dibke umada soomaalida usoo bartay maamo milyuun inta gabdhooday daaweysay maamo milyuun inta gabdhooda oo inta ooyneysa la ooyay ma intaas intee xushbayaan ee waxay ka dhigi lahaayeen maamada haweenka xaqa u doonto ee soomaali waxay u sii lahaayeen maanta ani dowladaha dhan waa la yaabanaasay u shaqeeyaan war qofka maanta dalkaad usoo fayd gareeyay ama dibad ha jooga ama dal ha jooga wuxuu xaq u leeyahay inaad siisid wuxuu soo qabtay laakiin dad oo qabiil ka shaqeynaya iyo dhibaato a waxa la siinaa bilad hebel ha waxaan kuu dooranay xildhibaan hebel xildhibaan jiisa oo aqaana kaas camalay meel ma gaaraaye maamo milyuun haddana waa u sheegaynaa laakiin waxaa lagu waxaa waxaas ku heli karnaa shacabka oo israaco waxaa ku heli karnaa maamo milyuun inta ku xiran oo caawinayso oo respect siinayso oo sabood garaynayso maamo milyuun waxay mudantaa maanta xil waddankeena ka mid ah ama reer puntland ha noqoto ama reer muqdisho ha noqoto in loo dhiibo haddii xaq laga hadlaayo waa because gabdho badanay badbaadisay waxaan rabnaa gabdhihii yaryaraay oo tobanka jiray toban jira lagu xoogayaa waddankeena sagaal jira lagu xoogayaa waa wixii anaka nagu soo dhacay waa wixii dhibaatadii anaka nagu soo dhacday waay marka waxaa la rabaa maama inta meeshaas mas-uul loo siiyo xafiis loo siiyo gabdho u shaqeeya loo siiyo gabdhaha yaryar ee mas-uul ka noqoto ee waardiyo maxay kala qaban kartaa maanta inay anakana waardiyeysa maxay kala qaban kartaa
او حقه ماشاس لغو سيو اي قبلها هاس يري ريسكا او مالك استلحوغا الى ابيوز غرين اي حقه دو صو بعصو واي لو سيو اي كوين كوين ور اذيك وحاسو قوري سينا هرطا انا ما دقيستو هفيرين هفيرين على شافرين انا هرطا ما دقيستو انت بضا ما يعم بيسو لكن دوني وحاو دقيستو واحا واحا سو قرا واحا رجا واحا رجا قبلها حوغو واي رجا قبلها حوغو واي قبلها حوغو ياسين واي دماني او والله وحيكو دماني ما مليون aniga maanta fanaanad soomaaliyeeda ahay garbkeeda ahay abti liban oo nal jooga garbkeedo fanaan kasto soomaali iyo shacab kasto soomaali ma maniyo waxa balan ka qaada sanadka maanta jooga 2023 ina sameysan ay ka hata yana siin dowlad anaga ab sameysanaynabo waxaanahay group isku toosan oo dadka caawiyo dibanaha gabar kasto dhibaato kasoo gaartay ama dhibaato lagu sameey karo ama lagu dayaxta in maamuliyiin u soo dacwooto booliis Soomaaliye u tagin ba anaga kan way maato say kuuta he wala Soomaali xaq kama hadasho maamo waxa ku dhaha I love you okay I love you idnana ha u joojin waxaan ku dhaha horta fiiri qof qof ma joojiyo wuxuu yahay ee sawta aan maanta intu saaranahay arunta uga hadlay kamid tahay ciidan joojinay male ciidan been sheego ina ma jirto ciidan nabsan oo ina ma jirto ee dibkana in bari ku dhici kara ee qof maanta isdhahay allah maxay sheego sa bari ku qabsanay bari ayay ku qabsanay oo waxa kugu dhagaayo ka ka dhiganeysa walaalkay waay my best friend gabdheen waxay u badin waay abti liban sa ku jeclaysa u taqaan gabdheen waxay sameeyaan qaladaad kooda mashaallah pom no friend in this world there's no friend in this world horta nin friend buu kula noqon karo mana la noqon karti saaxib kaskaasa kugu dhagaa birka maalin mid kale idii sheega waxa waaye in aad isku aruursiina raba adunku is bedelay maanta wiila ku soo wacaayo wallahi wax dhacay oo la isoo duubo waaye wuxuu ka soo wacaa facebook camal ama whatsapp friends atiin asxaabatiin qofkan ku soo wacooyo oo walaalka ka dhigino si ka waran duu kaamirka duubooyo adi madaxa ku qaadan wala tinima ugu qabatay video camera wala ma accept gareeyo maxaa waxa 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 aniga biyaan ku sheegoya maamo adi fiir maamo adi waa soo ma ayaga sheegaya aniga ma hadlaa ayaga sheegaya waxaanan ada u soo sheegtay waxaanan u soo sheegtay hadana u ku cilnooya waa ku cilnooya walaa soo saar waa ku cilna because waxa waaye gabdhaha waxa raa sanadkan wixii ka bilaado gabdhow anaka wanaanahay ragana wan waay anaka wanaana indiina fro don't trust nobody ninka ku qabo oo ninkaada ah dib u fiir xataa waana idi dhahay ana idi dhahay ana job igu soo dhacay dib u fiir la taaminin waana ninka guriga aad ku nooshahay wallahi inta idaawnaas hadda farintaas u firo guriga aad ku nooshahay wallahi waa idi jeclahay walaalahay tihin dibka isoo gaaray ana og guriga aad ku nooshihiin xumaan igama ah dib u fiiriya dib u fiiriya waxaa la yiri maama tiisa daryeela mid kale wuu ka fikiraa mid kale wuu daryeeli karaa marka dadkan adig kusoo caanay maama saana tahay kuntaash saana tahay idahay waxaan jeclaalahay guri aad ku nooshahay abbaayo ay abowow dib inta uu noqoto fiir buu waxa ka jiro wallahi oo billahi oo talaa maalintaas aan wake up call ku soo baxaa ma ka shidantaa guriyeena ka shidantaa guriga aad ka shidantaa markii ku dhaas is true wixii kuush wallahi markaa dhays eriga saa ku jeclaale adey ka shidantaa guriga is true qofku markuu as isku noqdo oo as isoo baaro maxay waxa ka dhacay in his house then he can talk to other people horta adi isoo eegbo hello kuwiin taasha wax yar baan rabaa inaan kula hadlo quruxey waxa tahay gabar geesiyada oo mataqaana anagana sorry baan kuleena walaal macaan dhibka kugu dhacay waanu kula dareemeynaa
سودو وبانو كلنا هاي أنا واحد يقول عمله أنا واحد يقول دعي أرتو أنا واحد يقول دعي وحي إلى يقرواه to be honest with you أنا قبر يرقى قحمة ودعي وأنا قف ملكي كم إذا إسكودي إنه أبيز قريو دعي ولي كم أهلهم ولي مثل أدونك كل شيء نحتا وويل ولاكي وفملكي لكن عنوكي راهي وحنا ما كسينا وحل شيك شيك هاي جوس يسيل إسقالي منا ما أقون هنطا قال ما بأقون بعنوكي راهي وقو أو عمبور يروق قابر وضطو أو قحا على صوقحي يقول يدي استرس هاي استبع أها بدن نبا ما كهالين فملكنا صومالي واتقانا داد أذي واقيلي مركب حاس يقول عاين واقيلي عشات آت أفكالي قبت وحكست لي قسمي بدن أنا وح ما أوجين بو وح لي قسمين عين موجين وح دع عين موجي وح دع دور موجي عنو جراها أبوس بلاين مفهمتي أوكي تاس سومالي كود عادي بدن يورب مركع ما ذن UK أنا و I've been raped in UK government UK نو أوجين ما مليون نو أوشكي وأفتحي دتك دت يود وعيني وح كلي إنه إني أبيز كريان بس إيه عيان إيه فلها ديان إيه دفاتيان إيه حميان بس نموجي وحكى لك فايد مجرته متكلم ده دتكو ملايا ناكل حوجين وحنتا ناكل حوج وحن ما ناكل حوج وناكل دفاتكو ده على وعي الموجي ما أنا سمعت بس أفهمه وعي مفهمت بي أنا سوديو أنا psychologically جاي أختار أنت وحكتت ماشان قربان جونا وقتي سومالي أنا كده أنا يرا واحد يقسمي ملي سو عاون بق بدن يرو مركى وحاسود عنا ده ودنا جونا دبته يود عدي أنا دي قبو رجيت تجن ده أنا مو يعني كي أنا كسوك على دعوي ما فهمتي عادة نقبل قف عادة قبل الحوجة دون كولي ما أركن بدن ده سو هبل مكان it's okay دول دي دينه واحد عاي الحمد لله مركليج سايكولوجي ده في درنا عادة أي كيا بابا والله ويا وين حقدا excuse me وحدها نقول لك أنا ما أركن قف أنتي اللي صوحة بكرة ماشي اللي يدروا حاوة قبلها لحوجو ضد أو مسكح ودجيو you know kind of psychology واتقانين ناتك مركي اللي يدروا حتري oh my god أديك وحاقتي من أنا أنيك عاوية لكن أنيك أدائي عاوية كس ناتك رنطة أشياء قبو عقول أني دبا يقول عاي دبا سقول علي لها يقري إلهي نحيو قرية مركا حبي بي أهي ارتموكتا حبي بي متقانا وقدانا اختصاصة ولا هدويا على شو هيدي مركا أفرطة مع المدكو جرا إلهي وحيو قرية قدانا الدنكا وحمرا هيو وحيو دعنا إلهي قرية لبنا مالي ناك أو دي قبطنيك وحكرا دينا عقف جرن وعقف عافمات قوماها وحان جعلالا هاي دولة نقنوال هاي ما أنتي واحد جعلان لها إنه جبرك لو حاس قصة مينين وأنا وكله رنت أنا كهلا ما فهمتي ده قفيو معها قده قف كده فيو يا حتى إنه قف في عن رأس صدق في إحنا توح واحد قصة مين عاد مركا ناكتوا وسمتك لو حنقول أنا إله أمسنا قف سلانا هاي إله يقرن الحمد لله عندها هبي أقوها قده واحد استقول عن هبي أقوها قص إله يقرن قده waxaa ku bedel karmaa naagtu way oosay ka war naagtu liiso dira oo inuu soo waxa ku dhaa waxa bantiyo xitri qalbigaada soo nadiif u yahay sida ilaahay u aamista naagta gaala waya sida ilaahay u aamisan tahay macnaha gabadha badan la kulmay kuligood dhan baa ku sawiran bo wixii lagu sameeyay ninka wuxuu ku sameeyay waxa ninka wuxuu ku sameeyay wixii lagu sameeyay maxaa ay galaan ma dalbadan dha It wasn't my joy, so could I? Diga is a billion, so his tongue could I? Sooner, Lissie, Melanie, he will you. So it's not my option, I could I'm a doron. Ila, you call lucky, they would have so. Ila, you call a bit so.
إلهي ما لا دغاله ما كو دامر وحك لي عنده إن هذا حواي الحمد لله إلهيو أنت هذا يجارسي سوى حق تستاه وحصوص على لا إيجا إلى علي تصالي إيطا ضدك ها آمين علي ده هاي مركز كبعد وحق وقادي إن ضدك آمين إن أقف ولا الكريجن إن أويل سودا ويسنين وحبنا إيه فرما ده عدا too much أهاي ما فهمت أدي marka adi waxaan ku dhaahay waxa kaaga inta aad ee gabar aan la xoogay oo stress ani stress imaha stanna stress ka sheegis aan igu ma dhacaan ku dhaahay stress ka sheegis inta iga ma la ku dhaahay ana qof islaana ahay ilaaha aaminsanahay wax kasto igu dhacana ilaaha ay qoray alxamdulillah waxay qaadisay waxay qaadi kartiin male soo nolosheeda ana iskala nolosheedan raacano ya appointment appointment kala mu baahan adi mu baahan ta quraanaad do you need appointment ina ku caawi أنا وح مو بهنا إلى إنه يعاوي أم بهنا قف إنه يعاوسه وما بهنا تي ورد حاش صاقف ما ما فهمتي مرك قف كست قصة كل عادي قف كست إن الله صوم مري كبعدي ستيل نينا آمنة ستيل نينا جورس ستيل نينك يسوي أبيز غري ستيل نينك يسوي دلي ستيل نينك يسوي حمي ستيل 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 نين لك شدنا تاع مرك نين صوم علي يدو ما مبلي ماشي إذا كنت أنت أنا كنت عشان إذا كنت أنا إضافة أمان سيا ما مليون أمان سيا وحصو عينايو والله وبالله طلع أنا ماشى جبتين تأذي ما دون باي ون جانشوت أيدي بدي قرط أنا أيدي توجنا هذا الآن إسكت عفا إلهك بقى قفك بلا ذك اللي بصو مرا أيدا منو قرط إنت إمت إنترناشنال وول إنت إمت إنا هذا شو إنا فيستو هذا الكنة الدوك وحاول معني إنه قفك هذا أو ونفس إذا كم تقانين قال هذا وين تقانا they will tell you cry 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 more cry على قدها because more you cry more على وش هذا كسب بحذواي more واحد كوجر كسب بحواي more حنوك كوي كسب بحواي لكن سومالية ده كنا فين كده فهنتان أو درين كده فهنتان أو ماشي كي ما نايم فهنتان أو وحيين فهنتان أو قيميلين فهنتان أو قفكين فهنتان الله إذا تصو والله أنت سيد الدعية قبيا لدان يقول في الجرنا الله إذا كم دوية أنا ما أنت أنت ما منين أنا حروة أسكو أرينا she knows who I am like رادي سعيد نيروي جوكتو أفكي ديكتري فنانتي أهريسو إسو رادي سيحطه yes aan ku dhahay hada adigu xishmeenin oo adigu qadirinaan dhahay yaa way maanta qofka qadirinaay maanta yaa way ku dhahay maamo aanu marti ah aan ku soo raadiye yes intaad ma waanta waanta oo qor adina madaxan ay sartay always na madaxan history aan adoo kula jooga kaaga sheekeyda xasto maamo naam sid baan ma ku bartaa yes allah you always allah you And I'm so sorry. وحان ربا مكسي ماما. وينو وضا قبا. ايه هرطو ميدا بو شيئا ماما. احل كان افاس ايه قادو. هاو. فيري. ياران اي وينان مالها موغدو الهي دادك مسكحدو الهي كالسي. وحاواي انيق هرطو جاب بدنا صوم مري. ميبي ادي انتا صوم مرتي مقاري كرو. من ادوي. لكن الليست. الليست وحير وكاسو دوي كرا انتا نورش لبات صوم مري. واحد كليا كوبت بعدا مركب كوشيكا واحد كليا كوسفاف جروا كوشيكا أدباس كاسينا إيقا تجعلالها بكاس واقو جعلاي أدونك أقو جعلاي بكاس أدونك قفك أدونك أقو جعل أدونك كاس له هنت كوشيكا والله واسوه غادة ماما هرت ماما أنا كدولة الصومالي دولة بلدان وحكا عبسانايا ومانتي انت إلي سنس وحجعلالها انت أدوبان إلييان عركان ده صومالي أرتو واحد في عالم الدوان هرتنان وحكيا واحد حلي معي الدوان واي مام ما قرنا يا مام واحد حنبي الدوبان أنا حكي انت أسعر هديني مرقيين منك واحد دوبي جروب خير دوبيال انت عيق الدوبة معناها شعب صومالي معناها شعب صومالي نوو أشيغة هلي الدوبو وحاليا هاي هرت الصومالية صومالي وصومالي صومالي نواصل كل نفلا إلهي ككبر بدن أدونك مؤمن ضد صومالي عن هاي ضد إسجعل عن هاي end of the days قبيل كست عشيقنا
وأس صبط قرينا وأس عاوينا وأس قرب تاغن هاي ولا لا نحي no matter what ما أنت دي لو قدوه ولا شين كوين تاشا جدك جيجي طو إذا كده المقشين ميقو فرسانيسين إلا ها إذا كده شي ميقو فرسانيسين مسا مسوا يعاونيسين سؤال لو يدي سومالي ويعاونيسين كس ولا شينا هاي حد حتى على بضاء يعاون دي اللي هند كوي عاوال هلا بنت ميا سومالي أنا هاي ماركا بوينتي وحوية هاي ما أنت داهل نجيس إنه صبح وإنا صبط قرينا فوقت قبيل كوي هاي فوقت سدو إجهاي فوقت وحوية هاي وحكو عاونة ما أنت ولي ما سوشيال ميديا أنت ناك جرتو أنت ناك هذا شو أنت ناك هيستو أنت ناك جبيدو أنت ناك برامبرتو جبر سومالي أنت نص استاكت جيس نما تري والله علي على من سومالي ذا وحس وسمي ما ملينا أغرس خوفك وحالة سيا هرت سومالي وحاجة على هاي قفك وحوي هلي حدا قفك وحوي هلي يجلس نمضو كحلي يوحي له دا قصة بتجري لهن أو بلد قصي لهن والله ما أنتوا حنقلين تا إنا تجرب ما كوايد السلام يا هيا بابا أنا مو كوجلا يا قلبي مو دا كوجلا ما هو يسارني ما أنتوا دنا دي سلام سلام ما أنت بنبع أنا يسارنا مركا أبا إدي السلام يا ولا المعن تروحي adigana mataq ana ku intaasho abaay aad ku salaamay flow ku soo dhahaya de aniga maanso aan mataq ana milyoon u tiriye ba jirta oo youtube keeda ku jirta oo aan leeyahay haliyey gabaratee hubal halgan baatee hankaagu qabyaalad iyo qoliyo reer muul leh halgame aan la fahmin iyo friid fagaratee bulshada dulman ee ku jecel qabiil iyo reer ma leey qaar ba kula ooyeyey qumaat qayb ba kuco qaraca kula ooyeyey qalbiye adigu jecel ba qumaat u wada kaco qaraca ku ooyay qayb ba eega tiktok iyo ina youtube timiye hankaaga qabyaaladii qoliyo reer muul leh bulshada dulman ee ku jecel dhamaan dhaawacooda dhowr hankaagana waad heliye maaso hadeer aan qoray markaas oo ma milyoon habeen ay ooyse aan ka tiriye youtube keeday ku jirtaa adigoo kalaana ka wada walaalay soona dow barashana wanaagsan ma milyoonna waxa ka hadlaysa waa wax runa intaas oo kale aamusan in ka badan Soomaali oo dhan waxa milyoon u jeceshay wax kale ma aha waa qayb og fiktamka iyo qayb la dhibaateeyay iyo qayb ka warhaysa weeye oo ama walaalood ku dhaceen ama familygooda ku dhaceen marka waxa ku leena ma milyoon haliyay baa nootay waan ku salaamaynaa adigana barashana wanaagsan sister ma milyoon waxay mudan tahay والله أباي thank you so much برشونا أكسنا بايو ما مليون وحمودن تا ما أنت تالو اللوغر ديسو دلك الصومالية عنها دلك الصومالية سبب تاني دي شيء قا سبب تا ده قادني الصومالية دي كذي تلا ده قادني ما أنت ما هيسن ما نأودن ما نهيسن ناقصيت أود له كرت له عد كرت له dadnimo leh diin leh intee social media soo fadhiisato dhigi karto hoogeye bay samba igu dhacday ama nin haygu sameeyo ama naag haygu sameeyo horta naag noocaas ah oo noo soo baxday horta ma milyoona u horeysay maanta aniga ma maqli lahayn waxa igu dhacay hadee ma milyoon ahaa lahayn pointigeega fahma aniga history ugu dhacday ee dhibaatooyinka ugu dhacay horta waligeen ma maqleenaha hadii ahaaleen ma milyoon oo soo hadashay oo dibkeeda ka hadashay adduunka waxa la isku dhaafay ee